تايوان كله يسوق وجبين إن عبد القادر يروح ليها برامج وقت وادرات مركب وقود دمبينتها أنا والله بس سؤال جعلنا سوق الراعي وسوق وجبين تنهرة مركز كوسو دوفت دائرة الصومالية جبيهان واسيد جديد لدود وجودهان محيس هيك سنة يعني مستقبلك تنلباد وقود دمبينتها محاد تلقود سوق جديد لحيد ومركزي دائرة الصومالية دا قربها كورقان هذا سلاد هاي حدي أي سمايان يجونا ويبد بعد كران بلش ذا كلا إلى إنه ليه نويك بد بعد كرتين حسوس يستخدم بهدان هالمامو دائرة الصومالية دا مستقبل كواحد يكسر يوان ويدية حتى يكسر يسان قف قف بان ويدية أنت بدهم حيقول جوابا كل بيب بلش ذا ندو صين نقطة أما جارية ده أنك سوي جدنه ومبانو نقناينا هذه جارية ده إحماتنا وان إحمات هذه فعناتنا وان فعنان هذا وح قبسة وحبان نقبسن هذين وح قبسن هنا ما قبسن إنه مرك آد درين كود وحرينها مستقبل كود سجود مرك الله إجا كوميونيتي إجا أما جارية ده سوماليد سجود هسي هوس مرك لوسي ده تفاصيل قف به هذا أنا كل حرنتها قف كستبا أما ويل كستبا أما جبر كستبا ما تغنى هسي ده وفكر يو ويكلك تسنيهين وحي كتر جميل صدرين كودا سان شيء جيوث كوا واحد يرد مالتي خل جرا لما بدنا قمك لك تسن بيهايستان marka waxay higsanayaan yani waxay ku xiran tahay dareenkooda oo dhaqan wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan baa suurtagal inaan meeshan ku noolaado oo ka shaqeysto wax barta waa suurtagal inaan carabaha tago waa suurtagal inaan Yurub tago waxa aad ugu caansan dhalinta Soomaaliyeed labada magaalo ugu caansan waa London iyo Dubai ma garanayo sababta ma laha London magaalo isticmaar ka soo jeedo Soomaaliyeed aad u taqaan oo adduunka dhan ba yaqaan way inta badan inay ziyartaan oo mar ay soo fiiriyaan way jecel yihiin Dubai ama business ama shaqayna u tagaan ma taqaan way jecel yihiin Soomaaliya way ku daran laakiin Soomaaliya waxay raaciyaan with condition waxay dhahan if haday Soomaaliya hagaagto oo suurtagal inaan ku noolaan ugu dambeynta meesha ugu dambeysa ay Soomaaliya ku daran waayo waxa u muuqata hagaageedina aad u liito marka markay afar shan wadan sheegan waxay dhahan Soomaaliya ma taqaanayaan ma taqaana aadina ama aan ku noolaanayna su'aashii kale maxay ahayd laa ugu dambeynta cilm baaris baad samaysay wax badan baad soo gaatay guud ahaan wixii aad u aragtay xalka inuu noqon karo iyo talada ugu dambeysa aad isleedahay waa lagu badbaadin karaa dayrta Soomaalida qulbaha ku dhaqan iyaguna way ku badbaadi karaan waan soo koobi waxa soo koobitaanka iyo xalku asagu maalmo u qaadanaya laakiin aan soo koobo wax arurtani waa laan kamid geedka geed laan tu keligeed gooni isuma taagi karta waxana ma noqon karta geedka si guud haduu naqsiimo u yeelanin waxaan ka wadaa la arurtu waa qayb kamida ama waa farac ka soo farcamay bulshadaas say hooyadu tahay aabuhu yahay jaaliyadu tahay community gu yahay ayuu been noqonayaan dardaarankaygu waxa weeye salka laga dego xaqiiqadu waxay tahay qof noqonaya uu yar yahay in badan oo oran jirtay Australia Yusuf Nalatel oo waalidiin ilmaha waan celinayna way wada dhinteen arurtoodii bay ka tageen xaqiiqadaas ayna horta loo lagama marmaana niba waxa la yiri laba falaaro tee laga fujiya falaarta sanka kaaga taala iyo ta salka kaaga taala wuxuu yiri nima yahow midda salka horta bal iga siiba aan salka ka dagee ka bacdi maan tan sanka anigu iska saaray marka salka in laga dego wax la qabsado in la yahay Mareykan lagu tala galo in la yahay Australian lagu tala galo nimba meesha uu joogo adoo wadankaagana xasuusan ilmahaagana xasuusinaysid waxana u qabanaysid xaqiiqadu waxay tahay dhibaatooyinka gudaha ku socota ka socota lagu ma heshiinayo laakiin xaqiiqada kale akta la waxay tahay dhibka meesha inagu haysto heshiis ma ku wadanahay laba isku khilaafsan ma jira caruurteena inuu dhib haysto faamiliyada qoysaska inuu dhib haysto dayacayno in haysto marka waxyaalaha gudaha ka socda iyo khilaafka intii laga indhalaabo ninkaba qof kastaba wuxuu rabaa sameeyo laakiin baldantan guud ee meeshan inoo taala inuu heshiiska ku nahay inuu isagu nimaadno waxaynu heshiiska ku nahay isagu nimaadno arurta lagaga bilaabo role model ku deesha wanaagsan ha loo sameeyo waalidiintu barnaamijyo badan oo ma taqaana training oo sida arurta loo tarbiyo ma taqaan ha qaataan waxbarashadooda ha ziyaadsadaan waxa la yiraahdo very very important waxa la yiraahdo learning culture ama dhaqan waxbarasho inuu abuurno waa ugu daran guriyeena dhaqan waxbarasho kama jiro jaaliyada ama community ga meelahooda xarumahooda kama jiro dhaqan waxbarasho inuu abuurro library guriyaha laga sameeyo arurta waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabo hal wada waxbarashaan la shaqeeysto den ilmaha waxa uu noqon ama arurta ku deeshay wanaagsan waxa la yiraahdaa 95% ama 95% arurta tarbiyadoodu waxay ku xiran tahay waxa ay ka arkaan ee kuma xirna waxa ay ka maqlaan
هذه لبا لوقو او كلا جدسن اي كا مقلان وحا ويه وا ديباتو او دمبين كلمه فيعان او سادال اه انه فيعان هاي وحا وين بينو قبسن ان شاء الله اساسا رجينيا ديباتدن هيستا وحا لميت هي ويني فولانيسا ويني دو مركي فولان حنون بي دريميسا والله وضع عبادي ننقبا كل دشي ميد كاستا لكن وحا لسوغ مخو يحي الما فيعان او صبحا وبح ودنك كوزو زياده نولال عصب على لاس تماشات رين مقدم مركز لو جير محل السوق راح يفتين مركز حنوصلت هاي محل سوقته عافي مات ان شاء الله وحصلنا سوقنا بين هلينا اد باد امها سنت هاي يوسف الشيخ عمر اد بان وكاغا ما هدنقينا وقتيغا اي وليبا تلداد قيمها له وحان فيليا دايرته الصوماليه اي غبي هانبا بولشده الصوماليه كو تباليسن دنيده دعلديده اني او نوقدو ميد اي كو براران اسلام مركاسنا ay baaritaankaagan cilmiyeedad sameeyneyso wax farabadan ay bulshadu ka faa'iido mustaqbalka dawadeelinta ayaanu ku soo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ah ee ku saabsanaa daayirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada reer galbeedka iyo caqabadaha hortaagan dhaqamadooda siyaasada markaas ay kaga bixi kareen umurta iyadana waxaan ka wareysanayay Yuusuf Sheikh Umar oo ka mid ah aqoonyahaninta Soomaaliyeed isla markaasina shahaadada PhD ga ku diyaarinaya jaamacadda la yiraahdo La Trobe University ee magaalada Melbourne ee dalka Australia ku taala waata saaxiibayaal inta aan ku soo gabagabeeyay barnaamijka haatan waxaan jeclaan Somali TV oo idin kaga yimaada xarunta MTN ee barnaamijyada Somali TV aanu alaabo idin ka soo baahino aqyar iminkana waxaad ku soo dhawaataan hees dabacsan oo aan filayo iyana in ay maankiina iyo maskaxdiina maqsuud ku noqon doonto waxa heestan codkiisa inagu soo gaarsiinaya fanaankii caanka ahaa waa Cabdi Wahab Antar Anaji ee ka boqosho wanaagsan عبد الوهاب عنتر ناجي يهستا سيتو المونيد وحان فيليا إناد أكهشن داوديال وحان هدية قور ديارونا هاي فكر كينا إيو آرادينا إنان قادانو إسلام مركاسينا وانو سودا وينينا فكر كعافي ماتك غابة إيه هدية قور آدينو سوباحيسان